iyadoo qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sool uu maasheeyey raxmaad kaale ayaa waxaa isduwaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool Dr. Maxamuud Haaji Khaliif Miraaq waxa uu kormeer ku tagay xarumaha caafimaadka ee deegaanada hawdka gobolka Sool gaar ahaan deegaanada Kalabeed Xidhxidh Dhumay Dabataag iyo Saaxdheer iyo Dharkayn dhammaan deegaanadaasi ayaa isduwaa waxa uu gaarsiiyay daawooyin ay ugu tala galeen inay ka qayb qaataan baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanadaasi safarkani ayaa isduwaa waxa ku wehelinayay mas'uuliyiinta waaxaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool isduwaa ayaa wareysiyay ka dhageystay mas'uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee deegaanadaasi iyagoo uga warbixiyay xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi waxaa saakayna soo booqday isduwihii gobolka Maxamuud Khaliif iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya hawlgallada gobolka daawooyin hadda soo gaarsay hospitaalka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa isduwaha iyo shaqaalaha kale ee gobolka waa soo dhaweynayna waa magaaladeenii anagoo isku duuban oo ah shaqaalaha saxdheer MCH runtii aad baan idin bogaadinayna maanta dawada noo keenteen waana idinka gudoonay aadna waxa ugu maalnaa isduwaha wasaaradda gobolka Sool iyo dhammaan inta la socota dawada saaka noo keenay magaalada Dharkayn geeyay MCH-keeda waana ka gudoonay dawadii isduwaha aad baan isagana u salaamanaa mid ka horreeya hore nooguma u imaanin isduwa ka horreeya adiga ka hore isduwa nooma imaanin aad iyo aad baan ku salaamanaa waana ku soo dhaweynanaa aad baa horta marka ugu horeysa meesha waa MCH Xidhxidh waxaana loo keenay daawo aad u fara badan maasha Allah waa daawo aad u fiican waana u baahnay waynu ku mahadsanyihiin wasaaradda caafimaadka oo ku mahadsantahay dawadan ay noo keentay dhankooda mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu horreeyay isduwaha wasaaraddaasi ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee deegaanadaasi waxayna sheegeen inay marar badan ay ku soo noqon doonaan deegaanadaasi aysan noqon doonin markii u horreysay ay yimaadaan safarka iyaga noo suura geliyay inaanu dhul badan soo marno runtii nagala qayb qaatay dawladda hoose ee degmada Laascaanood oo ugu horreeya maayirka iyo xogeyaha runtii waanu ka mahadcelinaynaa iyo gidoonka gobolka oo runtii gacan libaax li naga siinayay safaradayada iyo socdaaladayada safarka iyagani wuxuu daaran yahay uun runtii waxaynu ku jirnaa waqti roobaad waxaynu galnay waqti cimiladu ay isbedelayso runtii waxaanu markaa safarka iyagani uu ahaa inaanu xogagaalu noqono xaaladaha caafimaad ee ku hareereysan gobolka oo dhan safarka iyaguna wuu noo soconayaa haddii aan la idmo inaanu soo marno gobolka oo dhan degmo walba iyo tuulo walba inaanu istaagno waxaanu soo gaarsiinay dawo yaro essential ah annagoo safarka iyagana wakiil runtii kaga ah dhammaan wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka wuxuu daaranaa xogaal noqoshada xaaladda caafimaad ee deegaanada gobolka Sool kaasoo markii hore xagga galbeedka ka bilaabay haddana xagga hawdka oo maanta u soo ambabaxay dawooyin iyo xogba uu MCH-da uu bal soo wareysan doonaa waxa kala duwan wasaaradda caafimaadku ka kooban tahay halkaas oo lagu wareejinayo dawo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka gobolku waxaan rajaynayaa in dawadaasi wasaaraddu wasaarad ahaan ay gaarsiisay degmooyinka iyo xawaayada gobolka oo dhan halkan saaka waxaanu ku maraynaa wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka annagoo la socona waxyihiisii oo dhan intoodii badnayd ay la socdaan una kuurgelaynaa xaaladda waddanka iyadoo markii hore xilli abaareed lagu jiray haddana la galay xilli roobaad mar in MCH-yada iyo xaaladaha waddanka lasoo xog wareysto sida xaaladdu meeshay marayso nooc walba ay tahay ayaanu halkan u maraynaa annagoo iskuduwuhu una sida xoogay dawa waa maxamuud aadan askar maxamuud guray saab tv magaalada laascaanood